Da odayaal ku soo dhawaada warka galabeed TV-ga Shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wax garadkii siyaasiinta Muqdisho oo ka digay ka qayb qaadashada banaanbax ay iclaamiyeen siyaasiinta mucaaradka Mareykanka oo muwaadiniintiisa uga digay inay ka faydignaadaan dibadbaxa lagu qabanayo magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo si weyn uga soo horjeestay abaabulka dibadbax ee ka socda caasimadda magaalada Muqdisho iyo wiil dhalinyaro ah oo si isxilqaan ah ku dhisay wadada isku xirta magaalooyinka dhuuse Mareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka galab ee TV-ga Shabeelle u diyaar garooba sidii faahfaahsan Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store ku soo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan anigoo ah Nafiisa Xuseen Cabdi ayaa idin soo jeedinaya wax garadka iyo siyaasiinta Muqdisho ayaa ka digay ka qayb qaadashada banaanbaxa ay iclaamiyeen siyaasiinta mucaaradka xilli dalka uu ku jiro cudurka COVID-19 wax garadkan ayaa waxa ay soo jeediyeen in dalka oo xaalad adag ku jira in la isku keeno dad aad u fara badan hal goob wariyeena Sakriye Axmed Muuse ayaa warkan inoo soo jeedinaya xilli maalinta berita ah lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoonyahannada Soomaaliyeed waxa codkooda ay ku biiriyeen diidmada banaanbaxaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid fawdo ah laguna carqaladeynayo geedi socodka doorashooyinka iyo dowladnimada dalka qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku kulmay ayaa sheegay in dibadbaxaasi lagu soo aadiyay xilli dalka uu ku jiro xaalado xasaasi ah oo isbiirsaday sida cudurka COVID-19 oo dalka ku soo labakacleeyay iyo marxalad doorasho waxaan la soo dhex marayaa waxaan la qabanayaa banaanbaxyo waxaan la isku dirayaa dadka waxaan la muujinayaa shucuurta iyo qofba waxa ay qabto arrintaas waa sax waa dhacdaa in banaanbax la sameeyo bulshadu waxay doonaysaa ku sheegto waxay diidaysaa ku sheegtaa wax dhaca waaye laakiin waa goorme waqtigan ma aha waqtigan dalka waxaa ka jira waxyaabo badan oo khatar geli kara isu-imaadka dadka khatar ku ah waxaa ka mid ah cudurkan Allah naga dulqaado koronaha caalamka dhana saameeyey Soomaalina kuma cusba mar waa yimid dad uu ku dilay laakiin kan anukii kama weeyahay ayaad moodaa marka waxaan leenahay ilmaha gacmaha ka qabsada guryihiina ku ceshada
بركة عياش ما عندنا وش هورنا وش هذا لكم إلنا بركة عياش الله شو عجيزة ما قانا أنا لكم على هاي سواماني المينا عروتين وقولين وقاسطرة سكولات كذي دكتورينا يسكن بدينا كويس على ناي دركينا لا وطر على نا عذن كاسكرة وهاجر واقستان مركو هور مال متجر عن حمر هين ومدهر الله قباقي وحرمنا مركا لبقر المود ومدهرات كاس وصوابي كرو إنا بلشنا هذا ودقنه كو حلا سقطان عارفين بعد هذا الدون كو إدل كجرته ومدي سير لما يسي ورغالي سير لما يسي وعذور اللي بقدر ولا بطي كوي أول ضعيف كأهنا أدوس ضعيفين كوي إسكو هاي سنين وهرم مرينا ضعيفين إنا حرون كاس وسبع عن حد مجال وشره ولا بكعليه لا بعد مرحية دتكو أيسن فافين أو أيسن كلاقادين سو صباح أوجز إنا كاستكتان وكدكتورنا تان عافماتك متجر وحكة قارسًا وقفك بالآن كأو قارسًا إن بلشاد عافمات كذا يفجر لول كذا الإراريو وأوسو كذيننا وحن لوجو باقة هي مجهرات يلا لوجو تواقي أول إعلامي مجهرات هو قلب تسوريا لكن متكار ما أنتهو وحوقد وين يهي عافمات هان إيوه إن أي كي مادان واحد يبقى تكيني كرو عرب شدوه سيدا عن مقاشي سنهي مدهاراتك وقضب تسوريا لكن دولان أرور واحد ليره هدو أيو سالك كوهيا دولان أرور نو حكا إما كروان نقانا ميشا دي اللي سكوكي مادو وحكا إما كرا ربشد نو والا بلابي كارا ماهن اللي مجوشي كرو وما أنتي راتك أي كور ريبتي ay mustaqbalkiisa wax u dhimaayso marka ma xalin kartid adu dad shacareysan oo laga soo dhaadhiciyay in arimo waaweyn nina ma xakamayn karo marka waxaan leeyahay aan taas ka fakarro mustaqbalkiina ka fakara caafimaadka dadka ka fakara taas intaas aanu ku soo koobahay mujtamaan Soomaaliyeed cudurkan uu si baan buu u hayaa waxayna u baahan yihiin in qaab kasto looga hortay karo wax garadka qaybahooda kala duwan sameeyaan dawladdu way ku dhawaaqday anagu shacab ahaan ama wax garad ahaan waxaan ku taageerayna in ummadu maanta ay u baahan tahay qof walba naftiisa awalan inuu ku dadaalo inuu seef gareeyo ilaahay baa badbaadin kare saaniyana qof kale walaalkiisa naftiisa uu san dhibaato u geysan cudurkaas dilaaga awgiis sidoo kale to hore loo sheegay haddii umada meel la isugu keeno qof dhihi kara maanta anaa mas'uuliyadooda qaaday oo wax rabshadii ma dhacayaan ma jiro hore ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada iyo haweenka waxay kaga hor yimaadeen dibadbaxa ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo ku tilmaamay mid halistiisa wata Zakariya Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa ugu baaqay inay ka feejignaadaan dibadbaxa lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Digniinta Mareykanka ayaa imaaneysa iyadoo ay cabsi xoogan ka jirto in banaanbaxa mucaaradku uu isku rogo mid rabshado wata xilli dowladda Soomaaliya isku dayayso inay ka hortagto banaanbaxaasi. Wariyaheena Aadan Daahir Cabdi Diyeesha ayaa ino haya. Dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan Soomaaliya ugu baaqday inay iska ilaaliyaan dibadbaxyo la wado ama lagu wado in maalinta Jimcaha ay ka dhacaan fagaaraha daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho qoraalka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dibadbaxyadaasi ay ka dhalan karaan rabshado saameyn ku yeelan kara muwaadiniinteeda musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore cilaamiyay dibadbax ay ugu soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo iyo dib u dhigista hannaanka doorashooyinka dalka inay ku qabanayaan magaalada Muqdisho Mareykanka ayaa xusay in soo baxaasi oo qabashadiisa ay diidan tahay dowladda Soomaaliya ay ka dhalan karaan rabshado xoogan waxayna muwaadiniinteeda kula talisay in ay ka fogaadaan safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday in dadka Mareykanka ay ku sugan Muqdisho aysan tagin meelaha ay ka dhacayaan mudaharaadyada waxayna u soo jeedisay talooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in mar walba ay si weyn ula socdaan warbaahinada iyo xogaha ay gudbiyaan gaar ahaan warbaahinta gudaha inaysan tagin meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan iyo in mar walba ay u diyaarsan tahay dokumentiyada dhinaca safarada magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay qaatay hadalhaynta
بنابح مالنتا بريتا هاي مشرحين تا معارضكا كردو واقين إنا كو قبانيان برحادة دلجيركا داسون يدو لنا عكاله دولد دا سوماليا هاي شعبكا قو باغدي إنا يسان كقيب قلين دواد بحيا داسي مدحوينها سوماليا هيا مقدشي سوير اي مدحد الدولد قبلات يدا يقبل كبنادر يقو اكاو دا هاللي يدور شوين كدالكا kulan koo eelaamiye madaxweynaha ayaa daba socda shirkiga gudiga farsamada ee lagu soo gabangabeeyay magaalada Baydhabo wariyeena Cabdullaahi Cismaan Cadaani ayaa aan baqaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo mudnaanta siinaya dhaqan gelinta heshiiskii 17kii September ee doorashooyinka dalka iyo siyaan baqaadida talooyinka iyo halkay soo gudbiyeen gudiga farsamada arimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhaxeysay 15kii ilaa 16kii bisha February waxa uu soo saaray go'aannadan madaxweynuhu waxa uu shir isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedada dalka iyo gobolka Banaadir shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho caasimada dalka shirkan wada tashiga waxa uu socon doonaa inta u dhaxeysa 18ka ilaa 19ka bisha February sanadka 2022ka shirkan wada tashiga waxaa saldhig u ah tala soo jeedintii gudiga farsamada arimaha doorashooyinka ee ku aadanay dhaqan gelinta heshiiskii 17kii September ee sanadkii hore 2020kii laga gaaray hannaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dowladda federaalka ah waxay bogaadinaysaa dadaalka ay bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee gudiga farsamada arimaha doorashooyinka oo magaalada Baydhabo ku lafa guray caqabadaha fulinta heshiiska 17kii September dhabahana uu xaaray qabsoomidda doorasho ka tarjumaysa hor u socodka dimuqraadiyadeed ee dalka qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan abaabulka dibadbax ee ka socda gudaha caasimada dadweynaha oo la hadlay Shabeelle TV ayaa si weyn uga soo horjeestay dibadbaxaasi waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaato talooyinka caafimaadka loona hoggaansamo awaamiirta dowladda wariyeena Sikri Axmed Muuse ayaa marka la eegaya waxay soo tarayaan baaqyada ay jeedinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda in maalinta Jimcaha la isugu yimaado dibadbax ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka dadka reer Muqdisho qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in dibadbaxaasi ay gadaal ka riixayaan dowlada shisheeye sida dowladaha Kenya iyo Imaaraadka waxaana ay ugu baaqeen shacabiga Soomaaliyeed in aysan ku kadsoomin ka qaybgalka dibadbaxaasi sida ay sheegeen waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira haween iyo waliba rag kuwaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dibadbaxaasi ay ku dhawaaqeen waxa uu arkaa mid halistiisa wato waxaanu leeyahay taasi waxa weeye xaaladda hadda jirta maalin kasta waxay noo faafinaysaa wasaaradda maaragtay caafimaadku inay sheegayso maalka digniin oo maaragtay oo kala go' lahayn oo cudurkii corona virus inuu soo laba kacleeyay oo weliba kiisa halista badnaay oo ingiriiskii oo maaragtay oo south africa ku jiray weliba inay soomaali soo gaaray sidaas darteed waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed oo toddobaad ka hor loo digay oo jimcaha loo digay inay daljirka daxsaas ugu yimaadaan waxaan leenahay caafimaadkiina uma roon shaqadiina gurigiina uma roon noloshiina uma roon waxaan leenahay ka waantooba ilaahiina ka cabsada gurigiina jooga dadka hadda soo socdaana waxay naga tageenba koo 4 sano ka hore naga tagay midna 8 sano ka horeyba naga tagayba waxay noo soo wadaanba ma lahaba dadkaasi khilaafo iyo dagaal mar hore dagaal waa dhici jireen rafaadiidii baa ku soo hadda xaarma nabadda keenta nabad noo noqoto oo maasha allah israaca shacabka gacanta isqabsata cadow weyn oo cadow la iska dhiciyo meesha cadow iska dhici laheen anig ma mucaarad isku naqaneen waa may sidaasaa doonayna waxaan hadda maanta meeshan iskugu imaanaa meeshan idinka idinkaga hadlaya mudaaharaad mudaaharaadkaasoo ah in shacabka ummadda soomaaliyeed mucaaradka ay soo jeedeen oo ilaahay mugu darnaaday oo la leeyahay shacabka dhexdiisa micnaha laisku guba mintaas waxaan ka leenaa dib dhibaato weyn inoo tahay annaga dhibee noo tahay hooyooyinka dhibee noo tahay walaalaheenna dhibee u tahay aniga umad soomaaliyeed waxaa leeyahay dad suu soo xirteen inaan iskeen dirin aadan ka cusalahay oo doorashada sida ay la rabo oo ay u dhacday sida saxda muhiimadda ay u dhacday mucaaradu naga daayay inaan leenaa waxaas bismillaahir rahmaanir rahiim aniga maamo soomaaliyeed dib weyn baan ka qabnaa banaanbax erbush iyo dhibaato inay ka dhacdo ma rabno sida waxaan rabnaa nabad cadaalad sinaan inay ilaahay noogu dhameeyaan rabnaa banaanbax mushaakil iyo dhibaato iyo wuxuu wadaa qodob iyo hurus iyo dhibaato ka bacdi shacabkeena Soomaadana oo maamo Soomaalina aniga ma kulay ilmo wanaagsan in la dhigo
oo aan keenin wax xal ah ma fahantay wada hadal wax lagu keeni waayo laguma keenayo bannaanbax ama dhibaato in hadda kadib la abaabulo ma fahantay marka dhallinyarada soomaaliyeed ama dadka ka bannaanbaxa ka qaab qaadanaya waxaan ka codsan lahay inay ka fiirsadaan bannaanbaxaasi aysan ku degdegin haddii aanu nahay oo dhallinyarada soomaaliyeed dhibaatada waxay haysato waa annaga ma aha dadka ayaga ma fahantay marka waxaan doonayaa inay ka fiirsadaan aysan ku degdegin arrimahaas bannaanbaxa bannaanbaxas anigu way la qaldan yahay waxaan jeclahay inuu waddanka nabad iyo qallaaseen ka dhicin oo nabadiisa oo ahaado bannaanbaxana dhibaato keena iyo qallaati iyo waxyaabo ka mid idaacadda kama maqlahay marka ma jecla aniga inaa bannaanbax iyo waxyaabo saas la keena doorashada si degan inay ku dhacdaa jeclahay saacaddan asaa qallaasaysan waddanka inuu bannaanbax ka dhacana waa qalad midtaas aniga waxaa u dirayaa dhihi lahay bannaanbaxaan iyo rafaadkan aan ugeysii naga daaya waddanka inuu israaca jecelnahanay dhalinta soomaaliyeed oo waddan ka mid aanahanay magacaygu waa shirmaarke cabdi cali ku nool ee magaalada muqdisho waxaan cambaareynayaa oo aan ka soo horjeedaa mudaharaadka lagu baaqay in maalinka jimcaha uu ka dhaco magaalada muqdisho war waxaan leeyahay nimanyahow kista yar laamiyada aanu dhisanay ee ganacsiga ah yaana laga burburinin yaana dhibaatooyina lagu samayn waxaan nahanow shacab raba horumar in dalkooda uu sii horumaro maadaama dalka maanta aad arkaysaan in horumar uu kusii tilaabsanayo inaad waxa weeye mudaharaad aad ku baaqdaan kadibna ganacsigii iyo xarumihii ee burburiyeen dadku waxa weye wax laga roon yahay weye amnigan iyo nabadaanaan ku noolaanayno waxaa ka soo shaqeeyey dad baa ka soo shaqeeyey dal dhisan haddii aad aragto waxaa dhistay dadkooda ma fahmino dadkeena soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa inay danahooda fahmaan magacaa garataa umaleynaa gaar ahaan aniga shaqsi ahaanteeda fikirkayga markii aan meeshan ku baahiyeyna waxaan ugu baaqi lahaa ummadda soomaaliyeed guud ahaanteeda inay mid faran noqoto ee wanaaggooda iyo maaragta horumarkooda ay aayahoodana ay gartaan zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa si isxilqaan ah u bilaabay inuu dhiso waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ee gobolka galgaduud waddadan oo aan in muddo ah helin wax dayactir ah ayuu wiilkan dhallinyarada ah u istaagay dhismaheeda waxauna ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha jidka isku xira dhuusamareeb iyo gurceel waxaa warbixintan magaalada gurceel inooga soo diray wariyeena maxamed cali maxamed amintu goor ay tahay kowdii duhurnimo ama toddoba saac qofba sidii u garanayo ayaynu ka safarnay dhuusamareeb anigii yaro kale oo dhallinyaro ah ujeedku wuxuu ahaa inaan warbixin ka soo diyaarino wiil dhallinyaro ah oo howl nafhurnimo isxilqaana ka wada waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel ee gargaduud waxaan bartamaha kaga jirnaa safar dhowr saacadood ah halkaan u socona waxay qiyaasi noo jirtaa in ka badan 40 kiiloomitir cabsi amni iyo burbur lixaadle ayaa ka mid a waxyaabihii aan waddadan kula kulannay hase ahaatee ugu dambeyn waxaan gaaray halku uu joogo wiilkan dhallinyarada ah magaciisu waa cabdi xuseen xaashi fari wuxuu ku dhowaad 20 kiiloomitir kaga soo lugeeyey sidii uu dayactir isxilqaana uga geysan lahaa waddadan oo burbur xooggan uu ka jiro ma jirta cid dhaqaale ku siiso sidoo kalena lama hayo maamul ku og oo ku daryeelo cabdi wuxuu hayaa shaqo ay ahayd inay wada qabtaan dhammaan shacabka galmudug hase ahaatee cabdi xuseen ayaan kala sheekaystay waxa ku dhaliya hawshan iyo sababta uu doorbiday magacaygu waa cabdi xuseen xaashi ferey waa waxaa ka yimaadaa gobolka seligle la yiraa oo ku madacaaba tuulo seligle waxaa joogo baalka la yiraa baadiyaa ka soo tagaa bulshada oo laamiga marto baalka la caawiyaa maadaama waddanayaa ahay laamigaas inaad dhisaan usoo tegay ajar ka raadsado dadna hadda kolle waa ay gartaa dadna ima gartaan dad sumid maahan seligle ilaa 15 kiilomitar u jiraan
gurgey wuxuu ku yaalaa ilaa hal saac la socon ka soo lugeeyaa. Waxaa ka tagtaa 11 maqrib. Waxaan u dalbaday inaan ajirna ka raadsado bulshadana xoogaa ay baarkale oo kulli wax afgarasa ay siiyaan. Waxa haddaga kulli shacabka waa ay afgartaan oo baabuurta wadato. Kulli reer baadiyaasha dadkan waxay dalbaayaan oo laamigaas waxay rabaan inay laamigaas oo lala caawiyo. Isxilqaanka Cabdi ayaa soo bilaabmay 8 subaxnimo ama 2 saac, waxaana mararka qaar uu gaaraa waqti dambe. Hase ahaatee cadceeda halkan ayuu kaga dugsadaa. Waxaan halkaas ku hakiyay duubista shaqada wiilkan. Waxaan u sii socdaalay magaalada Gurceel oo ii dhow. Saacado aan joogay kadib waxaan isu diyaariyay casar liiqii safar kale oo aan dhuusan mareeb dib ugu laabanayo. Misna mar kale waxaan xilli habeen ah waddadii ku arkay isagoo sidii shaqadii u wada wiilkii aan ka soo waramay. Waxaan weydiiyey waxa uu dareemayo shaqada xilligan soo gaarsiisay. Waxaan dareemayaa inaan shaqada wado. Waa gartay xilligan maxaa u soo gaartay? Waxaan u soo gaaray xoogaa ay baalka leeyahay Janis Alayay oo maanta oo dhan aan shaqaynayo hadana inaan shaqeeyo ugu talagalay. Waa ay adag tahay in la helo qof sidaani oo kale ah, dhiirnaantan ay ka muuqato. Aadan Barre Xuseen waa wada gaari nooca xamuulka qaada ah. Waxa uu bogaadin dusha u saaray wiilkan isagoona ku dhiirageliyey shaqada u haya bulshada. Waxaan ahayd wada gaaray candhameyd ah arisida. Had yar waxaan taagannahay waddada u dhexaysa ceel dheere iyo Gurceel oo aad iyo aad u baabaaday oo jajab fara badan oo ka muuqanaya. Dhib aad u fara badan aan ku qabno. Maasha Allah, halkan waxaan ugu imaanay nin walaalkeen ah ee ka shaqeeya waddada ee buuxiya ee ku buuxiya xooggiisa oo fii sabiilillaahi ah oo cidna aan lacag ugu qaadan, cidna ay waxba ku siin, uu ku sadaqaysta xooggiisa. Ninkaas waxa uu ku howlgala waa gaari gacan uu ku riixo gacantiisa iyo badilkiisa. Muddo badan oo aad iyo aad u dheer ayuu halkaa ku soo noqnoqonayo, halkaa uu ka shaqaynayay. Wallaahi markaan aad aan ninkaas meesha uu ka shaqaynaa aan aragno, waan u ducaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ugu dambeyn, madaxda Galmudug ayaa loogu baaqay inay garab istaag u muujiyaan Cabdi Xuseen Xaashi Farey si loo helo kuwo kale oo cabdi la mid ah. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Gudahaan daawadayaal, warkii galabnimo aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle waa nagayntaa. Warkan warka xigeenta aan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta.